أستاذك دكتور قرصور إسماعيل أدبن ugu mahad celinayaa sida sharafta badan karaamada badan iyo ku dhiiranaanta leh ee uu bulshada kaadir noocaas oo kale uu hor yimaado ma qaba su'aal wax yaro waxaan rabay commentiya maadaama aan meesha joogay oo goob joogna ahaa ustaadkuna dhowr jeer doctorku uu yiri gudoomiyuhu waa fadhiyaa inaan bal yara commenti ku daro ciwaanka Soomaalida iyo ku dhaqanka sharciga qodob muhiim u ah su'aalaha ma hayn laakiin waa record gareynaya waxaan lahaa bal meelaha muhiimka Soomaalidu ku dhaqanka sharciga iyo su'aashu siday tahay hadeer in lagu dhaqmo sharciga iyo Soomaalidu inay tahay dad sharciga ku dhaqma meeshii sharciga ay Soomaalidu u soo aadayso maxkamadii baan u fadhiyaayo waliba maxkamadaha meesha furaha oo ah darajada koowaad yaanu joognaa runtii Soomaalidu waa dadka ugu fiican ku dhaqanka sharciga laakiin duruufo badan oo waxa jiraya ku xeeran in sharciga lagu dhaqmo sida ustaadku sidoo sheegay ee ah in xeerkani aanu ku dhaqayno bulshada oo aan ugu garnaqayna oo yahay mid gaboobay dadka qaarkood sharciga loo soo doonanayo oo laga yaabo inuu gaabis jiro iyada ruuxeedu waa wax aad dib badan ay kala kulmayaan doctorku wuxuu sheegay caawa in Soomaaliya inay tahay civil law system marka la joogo dunidu waxay leedahay world legal system iska jira common law legal system oo la yiraahdo Anglo-Saxon legal system oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadaasi wataan kuna dhaqmaan ayna haystaan wax la dhaho nadariya la dhaho al-hukm saabiq ama the doctrine of precedence aragtida ah maxaa curada maxaa ugub ah xukunka in lagu saleeyo aragti qolo kale oo aan muslimka ahayn ay qabaan oo waxa jirta la yiraahdo continental legal system ama civil law system iyada ruuxeedu waxay qabtaa in codified ruleska dunida sharciga qoran wixii qoran la isku xukumayo kuwa kalena ay qabaan qaadigu inuu ijtihaadayo garta naqayo oo una dhowdahay customary legal system shareecadii baa jirta marka wuxuu aad uga horyimay sheekhu doctorku in Soomaaliya aan la oran karin waa hybrid system waxaan leeyahay ustaadii hawsha fikirkaas ah in dalku uusan civil law system kaliya ahayn hadii la yiraahdo dalku waa civil law system tusaalaha yar baan idin soo qaadanay markaan garsooraha maxkamadda racfaanka ahaa waxaan loo keenay kiis waa qaadigu markuu rabo inuu codified ruleska ama shuruucda qoran statutory-ga uusan dhanna uga bayri karin aan qaadano aragtida Ismaaciil doctorka haddii aragtida aynu qaadano waxaynu ka hor imaanaynaa xeerka lagu shaqeynayo codified ruleska oo 1960 yahay 1960 yahay wax badan oo taxadiyada jiray challenge-ga ugu weyn marka maraan doctorka la wadaago rajaynayna wixii caawa ka dameeya intuu dib bal u fiirsho haddii aragtidaas oo ku qancana ay tahay haddii kalena waa aragti sax ah codified ruleska in la yiraahdo Soomaaliya waa civil legal system waxa dhacday muddo laga joogo 4 sano anoo garsoore maxkamadda racfaanka waxaan loo keenay kiis maxkamadda darajada racfaan laga soo qaatay kiiskaas wuxuu ahaa kufsi buu ahaa garsoore saddexaad baan ahaa laba garsoore kale gudoomiyay garsoore kiiska hogaaminay bench baa lagu galay ninkan waxa lagu rabaa in lagu xukumo 426 sina waxa la dhaho xeerarkeena noo qoran 426 waxay sheegayaan cuquubada ku qoran waa ma la yaziidu sanatayn waxaan ka badnayn 2 sano haddii marka qaadiga marka la joogo common legal system judge-ka ku shaqeynaya waa in codified ruleska jira uusan dhanna u dhaafin ma ahan waajib saaran qaadiga maxaa shareecadu qabtaa iyo maxaa dhankan laga eegayayo waa marka aynu aragtida the doctrine of codified ruleska in la applicate gareeyo ay kaliya tahay waana dadka aaminsan Talyaaniga iyo Roman Germanicska Scandinavianska wadamadaas oo dhan waxay aaminsan yihiin kaliya qaadigu inuusan ijtihaad haysan inta xeer qoran la helayo dood baan galnay marka showrkii baan waxaan galnay in aan kiisa kan qiraal wuxuu leeyahay sino isagu haddii marka la rabo qodobka 426 in typically sidoo loo qaato shariicada islaamka oo lam yaxkum bima ansala Allah fa ulaika humul kafirun humul fasiqun humul zalimun bata anoo qaadiya
ayadaasna aqaan 47 48 iyo 51 ee suuratul maa'ida sabab aan markaan aan u qaataa qodobkaasna aysan jirin yaana waxaan ninka hala rajmi waan xukumay markaa garsoore ugu khibradda yar baan ahaa waxaa la war qaadi ka waran waxaan ku yidhi okay waa ninka hala dilo qaadi kale igu raacay qaadi saddexaad baa wuxuu yidhi xeerka qodobka aynu raacno covid articlekan wuxuu dhigayaa maa la yasiidu sanatin codkii waa batay sidii baanu ku helnay go-aan baanu soo saarnay haddii marka aniga waxaa la igu dhaarshay kitaabka dalka inaan ku dhaqo qaadina ku ah ma qaadan karo article 426 ma qaadi karo aan mas-uuliyaddeedana berri ma qaadanayo haddaan marka ku raali gelin lahaa bulshada aan oran lahaa maa laa yasiidu sanatain waxaan 2 sano ka badnayn oo la yidhi 2 sano ha la qaato tii waa ka cararnayaan waxaanu ku nidhi go-aan baanu soo saaray marka sharcigu waa hybrid qaadiga waxaa loo ogol yahay fi shariica alislaam baa base noo ah codified ruleska qoranina waa fi xasba shariica markuu doctoorku leeyahay halkaa waa la qaadan karnaa laakiin dalku sababahaasoo jira awgeed waxaan aaminsanahay marka la joogo 3 system baa ugu waaweyn legal system religious legal system common legal system iyo civil legal system Soomaaliya marka basekeedu waa religious way kalsoonida bulshada Cabdiqani su'aal buu weydiiyey yadana bulshadu inay u kalsoonaan weydo aanu garsoorayaasha u nahay waliba gudoomiyaha maxkamadda u ahay asalkeeda bulshada asalka ah bulshadu qaanuunkiina ma taqaan inay baratana diyaar uma ahan inay fahamtana diyaar uma tusaale xeerka gaboobay marka la joogo qodobka 121 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed haddii aan dacweynayo xildhibaan Cabdi Weheli oo Mareykanka joogo oo aan Soomaaliya marka intuu joogay aan dacweeyay isagoo garowe jooga oo Mareykanka tagay wuxuu leeyahay qodobka 121 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed qofkii Mareykanka jooga waa in 160 la siiya 1962 Mareykankana inta hadda looga yimaado waynu naqaanaa xeerka marka hadhowdi markaad qof baa lagu soo dacweynaya wuxuu joogaa shalay buu joogay wuxuu aadayaa gaalkacyo waxaad leedahay dacwad baa ka tala maxkamadda wuxuu ku leeyahay markaan rabaan imaanaya ama qof buu la tashanaya waxa leeyahay war muddo haysataay muddada 35 beriya isiide marka afwan oo soo koobaya muddada 30 beriya marka waxyaabaha taxadiga in dadka maxkamadaha ay ka cararaan qodob muhiim ah bay u tahay faham darada bulshada kamid ah training la'aan baa jirta garsoorayaashu aan khibrad haysan baa kamid ah nidaamka garsoorka ee federaalkana oo ku soo koobaya waxaan qabaa anigu 105 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 2012 saddex qodob buu sheegayaa dawladda federalismka ku dhisan ee dastuurkeenu hadda haysano qabyada waxaan qabaa anigu hadduu sidoo ahaa xataa loo dhowri lahaa wax badan baa inoo hagaagi lahaa federalismku wuxuu sheegayaa maamul goboleedyadu inay haystaan maxkamadahooda gaarka oo qadayaadka waaweyn oo aan weli go-aanada laga gaarin oo sida doctorku uu sheegay in laga heshiiyo ay u baahan tahay wixii kale way inoo cadi darajo koowaad racfaan maxkamad sare inay ku dhamaadaan dib u eegisna maxkamadda sare looga qaato fikirka aan la qabana inay tahay in garsoorihii hore qadiyadan hore u galay inuusan muraajacin isla qadiyadii inahaasan uga bixi lahaa kaliya waxaan kusoo koobi lahaa su-aal baa waxaa jirtay aan weydiisay aada muhiim u ahayd doctorka oo ahayd ma la dacweyn karaa dadkii hore dembiyada galay ama qadayaadka waxaan rabaa lama dacweyn karo maxkamadahana laga keeni karin qadiyad haddeeraan la keeni karin inagoo cuskanana xeerkeen do you know why haddaad akhrido qodobka 85 xeerka ciqaabta xeerku wuxuu factor muhiima ka dhigaa muddada waxan haddii sanad ka hor fal dembiyad dhacay cidda geysatay ma la dacweyn karaa iyadu waa wax muhiim laakiin 1962 iyo 1984 iyo fal dembiyadya dhacay kaliya maanta waxaa bannaan qofku inuu ku dacwoodo wixii magdhow ah laakiin cuquubadii dawladdu ay qofka ku ciqaabi lahayd way ka dhacday su-aashaasna waxaan Cabdiqani ku leeyahay maya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu arinta waxaan ku bilaabayaa commentka gudoomiye Cabdikariin and I still stand with my position oo ah Soomaaliya waa civil law system baan aaminsanahay marka horena waan sheegay oo dood badan baa halka ka jirto dad baa hybrid waxaan soo koobkoobay waxaan ku saleynayay
waxa dhaqanka gala waxaan sheegay haday aad maqlayseen Soomaalidu markii xeer loo sameeynayo xeerku il buu leeyahay haddaad rabtid inaad caana cabtidna xoolaad ka maalaysaa haddaad rabtid inaad biyo cabtidna ceel baad ka soo qaadanaysaa soma marka isha sharciga asalka ah Soomaalida waxaan sheegnay in uu yahay shariicada islaamka waa dad muslimiin oo waligood soo dhaqmayay sidoo kale waxay malaayiin sano soo adeegsanayeen Soomaalidu ama kumanaan sano boqolaal kun oo sano xeer dhaqameed iyo xeer beegti waxay ahayd baynu niri oo laga ilduufay oo warqadan qoray aan idin sheegayay ay ku salaysan tahay xeerarkii isha sharci u noqon lahaa Soomaalida oo shariicadii iyo xeerka ka bilaabanayay oo kan conventionalka iyo dunida la inooga keenay oo transplanted ka ahaa ee uu ka mid yahay in inta la isku mold gareeyo la isku harmonize gareeyo laga soo saaro hal legal system oo shariicadu ay tahay the supreme law hadda dasaatiirta Soomaaliya waliba Puntland iyo Somaliland oo kale aad iyo aad ba dastuuradu u cadeeyaan shariicadu inay tahay xeerka ugu sareeya kan federaalka way ku qoran tahay laakiin qodobka ugu dhow qodobka afraad waxay leedahay wuxuu leeyahay marka laga soo tago shariicada dastuurka yaa wuxuu yahay sharciga ay tahay in shuruucda dhan ay waafaqaan marka iyada lafteeda waxa halka ka dhalanaysa in shariicadu ay tahay the supreme law of Somalia waan aaminsanahay waxa jira laba aragtiyood marka laga doodo waxa jira oo marka hore waan ka gaabsaday March 28 sanadkan guddiga qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha warqad oo walaac ah bay waxay u soo direen Soomaaliya warqad dheer way warqadaas dood nuxurkeeda qodobka shanaad waa qodobaysan tahay warqadaasi waxa ku qoran inay walaac ka qabaan iswaafaqsanaanta shariicada oo ah supreme law-ga Soomaaliya iyo mabaadi'da iyo principleska ay qaramada midoobay xuquuqda aadanaha ku eegaan halka dooda ka dhalanaysa marka maxay tahay dooda ka dhalanaysa waxa weeye in shariicadii lagu tilmaamo the supreme law oo iyadu intay harayso xeerarka kale kuwa kale oo dhan ay tahay in la waafajiyo waana mid aniga doodaydu ay ku salaysan tahay oo aan aaminsanahay iyo aragti kale oo ah inay wada jiraan xeerarku haday waan sheegay waxa maqan marka gaabka maqan waxa weeye sidii la isugu mold garayn lahaa oo la isugu harmonize garayn lahaa laakiin civil law system iyo common law system waxa kala saara midna waxa weeye codified laws baa loo raacaa midna waxa weeye judicial precedents baa asaas u ah marka inaga wadada la qaaday waxay ahayd waa la codify gareeyay xeerarkii xeerka nidaamka garsoorka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed laakiin de facto yaa waxa ka dhinac jira oo dadku ay aadayaan shariicadii waana untouchable waa meeshan lahaa sanctuary waa lama taabtaan waa maxay dadkii baa ku kalsoon because waxay leeyihiin marka waxay ahayd hadii anigu waxaan aaminsanahay inay noqon lahayd oo ay ku haboonaan lahayd hybrid in laga dhigo xeerka oo marka position loo sameeyo maxay yeelay hadda Sheikh Hebel garta uu qaado uma diiwaan gashana dawladdan statistically kama war hayso positionka iyo maqaamka meesha uu ku leeyahay xukunka uu soo saaro the legal system the formal legal system the formal judicial systemna ma cadda marka waa maxay gudoomiye Cabdikariin ama garsoore Hebel maxkamadda uu fadhiyo waa sidoo uu sheegayay 100% case-ka tusaalaha u soo qaatay wuxuu cadeynayaa gaabku sida uu jiro muslimiin baynu nahay shariicadu iyadu waa untouchable oo ma waqtay obligationska religious obligation kuwa wax rabbaani ah hadii la jabiyana ilaahay baa ma waqtay lagu seegayaa qofka wax la miisan ilaahay ka cabsanayn laakiin xeerarkii waa la codify gareeyay lamana dhameystirin oo meeshii lagaga dari lahaa shariicada iyo kaligeena ma nihin oo moodallo la isticmaali jiray hadda Malaysia oo kale anigu aan ku soo bartay masterkii iyo PhD-dii waxay leeyihiin dual waxay leeyihiin legal systems qofku markuu jaamacadda dhiganayo xeerarkii caadiga ahna uu dhiganaya conventional laws ka ahaa misna shariicadiina sanad khasab u dhiganaya double major buu sameynaya halka aan ka soo noqdo marka still doodaasi waana dood badan oo markii sharci yaqaanadayda aan isu nimaano sidaas dood tiro badan baa ka jirta laakiin aniga way ii cadahay 100%
markaan niqaashno oo la niqaashana way soo baxayaanoo gaab inuu jiro gaab inaadan qubaysan dee sabab waxay u noqonaysaa wax kale sooma haddaad qubaysatidna waxay ka marka inaan la isku harmonize garayn jawaabna anigu uma hayo ma garanayo sababta aan la isugu harmonize garayn dadkan shariicada ay aaminsan yihiin dhaqanka ay aaminsan yihiin sababta legal systemka formalka aan loogu darin misna saas oo ay tahay waa la dhaqan geliyaa maalin walba garsoorayaashii oo xeerka habka madaniga cabdikariin oo haddaad tusaale ahaan 513 iyo marka hore xeerkii dhaqankii garsooraha markay laba qof oo case madani isku haystaa u yimaadaan waxaa garsooraha la farayaa inuu dhiiri geliyo inay sulx iyo kusoo kala baxaan oo banaanka aadaano ilaa 518 baan u malaynayaa inay ahayd u dhaqan geliyo marka way jirtaa shariicadu iyadaa ugu sarreysa laakiin qaabkii moodalada iyo frameworkskii xeerarka la soo saaray iyo compliance-ka markaan sheegayay baan la isku harmonize garayn taas waa halkaas shariicaduna dee iyadu ma aqbasho in la compromise gareeyo xuduudii baa jirta ma la dhaqan geliyaa dowlad badan baa halkaas jira okay waa ka gudbayaa cabdirasaaq wuxuu soo jeediyey comment isagu su'aal ma qabin bismillahi raxmaani raxiim aad baa u mahadsantihiin may fakeraan akhyaarta soo qaabisay barnaamijka sidoo kale doctorka iyo garyaqaanka ustaadkaygina ahaa aad baa ugu mahad celinaya su-aasheedu waa laba su-aal mid waxaa weeyaan arrinta si guud heer Soomaaliya in badan doctora waxaan maqalnaa barnaamijkan la yiraahdo haddaa qodob waxaa sheegtay mararka qaarkood waxaan xaq igu lahayn baan qaadan karaa oo laga yaabo in idinkuna ay siisaan waxaa weeye su-aashu in badan bointigan la yiraahdo 4.5 markay ka hadlayaan waxay yiraahdaan xaq ma ahee waa xal marka xalkaasu meel uu cuskanayo ma jiraa xilliisa ma leeyahay uu dhammaanayo taa waa heer Soomaaliya waxaa u timaadaa tan Puntland ama Garowe si gaar ah Garowe waxaa ka jira laba maxkamadood maxkamadeena waxaa noo fadhiya gudoomiye Cabdikariim quraanka iyo diinta iyo dhammaan wada yaqaana waxaa ka doc furan maxkamad kale oo magaalada ka furan niman wadaad aabay u furan tahay su-aasheedu waxaa weeye marka waliba yani dadku ama ku qanacsanaan wixii faafaan waa la fahansan yahay su-aasheedu waxaa weeye maxkamadaasi iyo maxkamadan sidee la isku waafajinayaa haddii la maxkamadii sharcigii baa la aadayaa cabdikariin meeshan sharci darro ku fadhiya gudoomiyaha maxkamadda koowaad noo fadhiya iyo adiga laftirkaagaba iyo dhammaan bahda garsoorka marka labada maxkamadood oo Garowe ku jira sida la isku waafajinayo iyo arrinta xal iyo xaq inay noo kala saartay ninka la yiraahdo Sheikh Ustaad Dr. Jailani laba su'aalood 4.5 horta 4.5 ku xeer qoran oo loo laabtaa ma jiro laakiin wuxuu ahaa wax aslanna dadka anigu waan qabaa raggii iyo gabdhihii oo inta isu tagay oo iyadoo dalku burburay oo dhibaato dhacday oo la kala irdhoobay oo la kala fogaaday ama ha isugu tageen Carta iyo 2000 ama Kenya ha isugu tageen wax yabyabay oo wax asaasay oo la tixgeliyay dadka intii markaas haysatay qaabka ay wax u sameeyeen optionka ugu fiican oo marka la awooday dad kala tagay beela u kala tagay bal horta in wax la isu soo celiyo oo waxaas la dhiso oo la xoojiyo ilaa ay ka madax banaanaadaan oo laga gaaro heer maaragtay kaligood ay socon karaan oo gaarigu wadi karo way ahayd marka 4.5 ku wax un la isku tixgelinayo inclusivity xeerarku la rabay isagu marka base sharci oo qoran oo lagu khasban yahay ma jiro laakiin waa waxa wax inoogu dhisan yihiin formal informal justice mechanisms waa dood dheer aad iyo aad u dheer haddana waxbaan ka taabtay waxa weeye dadku iyaga ku kalsoon waa xaqiiqo in sababa jira awgood sida gudoomiyuhu sheegayay dadku ay informal justice mechanismska ay waa muddadii baa kooban dhaqaale badan kagama baxo inkastoo hadda de lacago ay qaadaan oo moogta sharcigana lacag canshuura oo case lagu xalinayo dawladda qaadi karta dawladuna formal courtska waxay u yihiin iyagu mas'uul marka in wixii la iswaafajiyo laga shaqeeyo waana kaalin maqan oo madaxda dawladaha kala gadgadisan ama heer federaal ha noqoto ama heer maamul ha noqote waa gaab jira way oo anigu aan u hayn wax justification marka waxa la isu waafajin karaa baan isleeyahay moodallada dunida ka jira in loo guntado xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa 9aad baan u maaleynay 1962 wuxuu dhigayaa in laga shaqeeyo in la harmonize gareeyo wixii laakiin weligeed proper harmonization ma dhicin oo in la isku harmonize gareeyo ma aysan dhicin si parallel ay u wada jiraan u wada shaqeeyaan dadkiiba jira waxaan xasuustaa cases ciqaab ah
oo maxkamadda inta laga kaxeeyay madaxweynayaal ay ogolaansho bixiyeen in culimo loo geeyo allah u naxariisto sheekh cabdulqaadir iyo sheekh axmed xaaji cabdiraxmaan iyo doctorkii iyo baan garanayaa kaysas ciqaabo ay galeen oo in maara inta loo waayay kaysas rape ah baa jiro sida guddoomiyaha hadda u sheegayay wixii controversial marka dadku de facto waaqicii baa tagayade markaad tidhaahdid diyaarad baan duulinaya laakiin aadan duulin karin xaqiiqadu waxay tagaysaa inaadan duulin karin oo meeshaadi baa fadhiyaysa marka garsoor dhaqameedku tilmaamo badan oo wanaagsanna wuu leeyahay aniga takhasuskaygu waa garsoor dhaqameedka iyo sida waxaan la isugu waxeeyo tilmaamo badan buu leeyahay oo xuluul ah inta haddaan uga gudbo waxaan rabay inaan su-aashaydu ay ku koobnaato keliya maxkamadda sare mid horta anigu dhib uma arko oo labada qof oo isdacweynaya wixii ay ku qanacsan yihiin ay ku kala baxaan in loo daayaan qabaa haddii oday ku baxayaan iyo haddii sheekh ku baxayaanba waa culays cabdikariin laga dejiyey weeyey maxkamadihiisa haddiiba dadku ay bannaan ku heshiinayaan mar haddiiba la heshiinayo oo iyagu ay heshiinaya culays laga dejiyey weeye inta badanna maxkamadaha waxaa soo gaara un waa wadad shareecadii iyo meelihii kale ku heshiin waaye ee raba in la kala guro intaa marka laga yimaado waxaan qabaa puntland markaan joogno dhibaato badan kama jirto dacwadaha shaksiga oo labada qof ay isku hayaan dadku inta badan nabad jacayl weeye oo iyagaa kala baxa anada dacwad baa jirtay 4 sano ilaa 6 sano ii socotay aakhirkii ilaa maxkamadda sare ay gaadhay 6 sano waan ogolay inay iska jiidanto oo racwada koowaad iyo mar haddii labadii qofba ay diyaar u yihiin inay ku kala baxaan sharcigii inta badan markii nidaamka cadaaladda laga hadlayo ama garsoorka laga hadlayo meesha ugu badan oo ay garsoor dhibaatadu ka jirto waa dacwadaha maamulka waa dowladdu markay shacab ku khaldanto taasina waxaa inta badan gala waa maxkamaddii sare oo aad garsoorayaasheeda ka mid tahay marka haddeerna maxkamaddii dastuurka lagu daray sidee bay maxkamadda sare ay kiisaska maamulka ah oo dowladdu markii ay ku khaldanto shacabkii ama dowladda dhexdeedii ay isku qabsadaan ama hadda dacwadihii ugu dambeeyey oo markay taagnaayeen kiisaskii dastuuriga ahaa oo xisbiyada mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ay maxkamadda sare kii usoo gudbiyeen waan ognahay xataa maxkamadda sare inaysan ka hadlin kiiska ma geli karna iyo waan gelaynaa iyo waxba aysan ka samayna siduu kiiska u xirnaa uun aakhirkii odayaashii ay wax kala saareen marka dowrka maqan oo xoogga leh oo dhibaatada badan ka taagan tahay waxa weeye waa dowrka maxkamadda sare ama markay dowladdu ay ku dulmiso muxuu ahaa ay go-aamo khaldan soo saarto waxaa mararka qaarkood dhici karta in qof la xiro soo sharcigii la marin go-aan dowladeed oo muxuu ahaa administration lagu xiro uu iska xirnaado markaasoo kale haddaan rabo inaan usoo dacwoodo waxaa dhici karta waddo la dhisay in gurigeygii dowladdu ay dumiso anoo aaminsan sharciga loo maray iyo sistamka loo maray inay kala duwan tahay markaasoo kale sideebay dowladdu ku marmi kartaa waxaan keliya ku dari lahaa markii garsoorkii puntland joogo saan u malaynayo puntland waxay dhaqdaa xeer lamber 9 soo baxay oo xeerkan kale oo kii 1962gii way laashay oo ma ictimaado markii aan waxba ku wareerin cabdikariin runtii aad baan ugu waafaqsanahay in muxuu ahaa ay iska ijtihaadaan oo maadaama ay diideen maadaama sharciga shuruucda waddanka xeerka ciqaabta iyo xeerka noo yaala badankooda qaybtooda ay sharciga kasoo horjeedaan dastuurkii puntland uu leeyahay xeer kastoo kasoo horjeeda shareecada waa wax jira maahan laakiin waxaan kaga soo horjeedaa isagoo ogol inuu shareecada ictimaado oo ijtihaado haddana wuxuu yidhi qof dambil intaas sano ka horgalay sharciga looma qaadi karo marka garsooraha waxaan leeyahay wixii ku yimaadaba iska ijtihaado sharciga dadka guud say u arkaan u sameey marka xeerkii marna ku dhegin marna ha dhihin waxa weeye ama xeerka si sax u raaco si looga uu yahay oo zinadii 6 bilood ku xukun ama ijtihaadkaaga wax ku wado oo sida habba maaragta cadaaladda u aragto wax ku wado zaki dowladda iyo maamulka zaki horta waxaa jira xeer inta la sameeyo in la jabiyo loo sameeyo sorry to say that laakiin xeer inta la sameeyo in la jabiyo darteed loo sameeyey waana meeshan hadaayato lahaa I am very sorry to say in xeer hay-ad ama wakaalad dowladeed oo public oo shaqaynaysa hay-adi inta timaado inay tiraahdo mashruuc hebel oo aan wadno waxaa shardi u ah in xeerkaasoo idinka maqan aad samaysaan oo anoo ismaaciila inta la ii diro aan xeerkii la dhaqan gelin oo meel la dhigo oo waa dame oo ama mashruuc kale ama si un inta loogu baahday la yidhahdo hala raadiyo ismaaciil buu laabtoobkiisa ku jiray ama emailadii waagaa la diri jiray ha laga baaro puntland bay haddeer ka jiraan xeerar inta la sameeyey aan dhaqan gelin oo aan la adeegsan marka waxa waaqiciga ah oo la dabaqi karo hadday waataynu niri just lawska xeerka marka la dejinayo waa inuu yahay suurtagal waa in bulshada la gaarsiiyaa
waa in la dabaqi karaa waa in la dabaqaa waa inuu dadka u dhexeeyaa tilmaamo badan buu leeyahay xeerku marka waana inuu xeerkaasi xallinayaa caqabad laga shaqayn waaye oo hay-adaha dawladdu ay ka shaqayn waayeen marka in xeerkii la jabiyo waa baab kale wayna dhacdaa maalin kastay dhacdaa executive-kaa jabiya garsoorkaa jabiya baarlamaanka mararka qaarkood habraacyo aan sharci ahayn sameeya waxyaalaha waxay ansixiyaan habkii la rabay in loo maro macnaha waa systemkii baa dabacsan isagoo dhan isla xisaabtamidii iyo isdabagelidii anigu garsooraan ahay haddaan wax qalloociyo oo aan dembi galo oo aan qofka muwaadinka ahi gar buu u leeyahay xaq buu u leeyahay khasab bay ku tahay inuu cadaalad helo oo uu dacwoodo oo loo garnaqo oo loo garqaado oo access to justice-ka yay ku salaysan tahay waana dastuuri natural rightskay ka mid tahay legal rightskay ka mid tahay marka haddii gaboodfal uu dhaco oo ama maxkamad ama garsoore ama guddoon ama garsoorayaal ama guddi xaq loogu lahaa ay weysiiyaan dadka in lala xisaabtamo waa khasab noqonaysa marka systemkii iyo accountability-gii iyo qaabkii la isula xisaabtami lahaa inuu dhisan yahay waana meeshaan marka hore ka lahaa boos walboo la abuuro oo awood public ah qof lagu siiyo wixii qaban lahaa waa inay la socdaan mar walba waana rule of lawgii uu cabdiqani weydiinaya hadaayto mas'alada la yiraahdo constitutional court iyo caseski la geeyay iyo horta habab waxaa jira dadku wacyigu waa lagama maarmaan wacyiga in kor loo qaado habab waxaa jira procedures lagu shaqeeyo maxkamadda dastuuriga sibay u shaqeysaa sibay u fariisataa awooday leedahay go-aanka sibay u gaartaa waxaa laga yaabaa dadka reer Puntland markii waliba siyaasadda iyo kacsan yihiin oo waxaa la iska jeclaysanayaa dadku in maaragtay hal mar mindi inta la qaato maasaan la yeelo laakiin waaqicu habka loo maro iyo sida wax yihiin iyo marka mar rabo taasna zaki oo ma gudagali karo garsooraan ahay oo cases oo ama ii yaalla miiska ii saaran ama aan qayb ka noqon karo ama wixii maaragtay qaab ama cilmi ama qaab guud inaan wax uga baalkiyeeno maahane iyadana saana wax u dhaceen iyo saana wax yihiin iyo dema oran karo ethically iyo akhlaaqiyanna sax maba ahaba garsooruhu kayska uu gacanta ku hayo waxyaabaha disqualificationska iyo keena bay ka mid tahay inuu ama garta horey wax uga ogaa ama uu cid wax uga sheekeeyo ama dis ay u dhacdo ama saas ay u dhacdo taasina waa meeshaas su-aasha koowaad aan qabo waxa weeye waa maxay macnaha farqiga u dhaxeeya xeer iyo sharci su-aasha labaad waxay leedahay sidee musuqmaasuqa iyo qabyaaladu u curyaamiyeen xeerka inuu loo sinaado uuna dhaqan galo su-aasha saddexaadna waxay leedahay waa maxay talooyinka aad siin lahayd ardayda xeerka barata ama dhameeyey iyo jaamacadaha xeerka dhigaba nawaal farqiga u dhaxeeya xeer iyo sharci waa isku mid xeerku waa qawaacidda iyo wax walba oo dad meel ku nooli ay ku kala baxaan marka qaabab buu kala leeyahay xeerka formalka midkaan formalka ahayn sharciga oo shariicada ka yimid oo rabbaaniga sida uu soo dego and so on so forth adiga ciyaalkaaga xeerka aad ku maamushid goormaa layrka la daminaya goormaa iskuulka la aadaya goormaa laga imaanaya waxa u yaala dad oo la isku maamulo oo la dhaqan geliyo isla markaasna haddii la jabiyo ciqaab ay ka dhalanayso oo sanctions baa la yiraahdaa sanctions ciqaab dawladdu ay ku soo rogayso qofkii equality-gu sinaanshuhu waa wax sharcigu ku dhisan yahay sidiisaba equity-ga iyo equality-gu waa wax sharcigu ku dhisan yahayo waa inay dadka oo dhan u siman yihiin madaxweynaha iyo qofka biyotoniga iyo kan adeegaya iyo kan loo adeegayo iyo giddi waxay ku salaysan yihiin waa sharciga xeerka oo meeshaan ka lahayn social contract marka la joogo aragtiyihii French Revolutionkii Industrial Revolutionkii kacdoonkii warshaduhu aragtiyaa samaysmay oo aragtidii oranaysay perspective dhinaca ka eegaysay absolute powerka oo la wadwaday misana servantship iyo wax la yiraahdo aragtidii kale oo madiidinimada waa ku dheeraaday madiidinimada iyo dawladnimada waxa loo sameeyaa dadka in loo adeego sidaa darteed qofkii anigu qowsaarka ii ahaayo angeela raacsanaya ama dukaanka u dhiibanaya oo kale weeye dadka adeegaya misana aragtidii kale oo dabraysay oo isku xiraysay isku maaraysay baa meesha soo galayso ahayd waa sax waa dad shaqaala dadka public ka shaqeeya oo dawladda ka shaqeynaya laakiin waa dad shaqaalayo awood ay ku shaqeeyaan la siiyay dhaqaalihii bay urursanayaan waxay urursanayaan bahalkii
awoodii ay cid ku xiri lahaayeen oo cid ku dabri lahaayeen oo kii wax geystay ku dili lahaayeen oo baa la siinaya marka masalada la yiraahdo sharci bayna ku shaqaynayaan marka equality waxay ka imaanaysaa iyagu markay shaqaynayaan arrintii idaariga ahayd oo zaki uu baxay uu sheegay gurigayga haddii dawladda hoose jabiso dawladda hoose markii hore xaq ma u lahayd nidaamku muxuu ahaa haddii ay jabiyaan maxaa ka waajibaya yaan u dacwoonaya yaa saxaya mal administrationiska maxaa lagu saxaa marka good governance-ga iyo rule of law-ga iyo baa lagu waxyaa talada aan siin lahaa dadka sharciga barta iyo dadka aan sharciga baranba oo Soomaaliyeed waxa weeye dawladdeenu sharci bay ku dhisan tahay sideedaba qof walba waxaan kula talin lahaa wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay horta inuu barto oo ogaado aad bay u yar yihiin aad iyo aad bay u kooban yihiin xeerarka Soomaalida u samaysanay waa wax muddo kooban oo yar inta aynu Facebook-ga hal bil ka akhrino ka yar baa lagu akhrin karaa lagu dhamayn karaa marka in horta xeerarka la akhriyo wayba kooban yihiin dadka sharciga baranaya kow inay Ilaahay uga cabsadaan productiga dadka u soo baxaya waa iyaga inay aqoonta iyo akhlaaqiyaadka iyo integrity-ga iyo detailska procedureska ay si daqiiq ah u bartaan oo markaa tayo ay ugu adeegi karaan dadka oo natiijada ka soo baxaysa ay u noqon karto natiijo taabagal ah inay saa u sameeyaan oo ay waxayaan institutionska waxbarayo jaamacadahana laftigooda waxaan ku dhiirigelin lahaa oo mar walbana aniga warkaygu iska cad yahay bisaraaxa buu ahaa garsoor Cabdirasaaq haday soo yiri haddii aan maxkamad joogo iyo haddii aan jaamacad joogo iyo haddii aan bulsho la dhaqmayo waxyaalaha ay ila muuqanayso inay horutabin u leeyihiin in bulshadu ay wax ka dheefto si daacad aan niyad xumo ahayn iyo maaragtay dagaal in aan ugu sheego marka intayada waxbarashada kor loo qaado halbeegyada iyo wax la higsanayo ambitionsku ay kor noqdaan taladaasan siin lahaa maasanta su-aasheedu aniga waxay ka baxsan tahay mugga localka internationalka wax ka weydiinaya international lowga waxaa jira saa sheegtay cross borderka dhibaatooyin ka gudba xuduudaha environmental dispute cross borderka inta badanna xeerarkeena deegaanka markay wax ka qorayaan waxbay ka qoraan marka waxaa khasaba inay iswaafaqsan yihiin international lowgii xeerarkeena domestica gudaha okay waxaa jirta waddankeenu inagu state baynu nahay dowladda federaalkana ma dabiqi karto xeerarka international lowga hadda waad arkaysaa badaheena waxay soo caariyaan marka lagu leeyahay cross border waa dhibaatooyinka ka gudba xuduudaha ee wadamada iskaga gudba muranada ka dhasha badaheena waxaa lagu arkaa waxyaalo soo caariya ama wasakh ama qashin lagu shubo xeerarkeena waxay qorayaan waxyaalaha in laga hortago haddaanayba international lowgii doorkii federaalkii uu lunsan yahay inagu isteed ahaan sidee dhibaatada uga hortagi karnaa una dabiqi karnaa international usaasheeda koowaad tan labaad garsoorka waddankeena judicial systemka civil baynu nahay marka xamar lasoo degnayo life ku xamoodaa iyagu inay common law yihiin inaguna civil nahay commonka iyo civilka waxay u kala duwan yihiin khibradda lawyeriska oo looyaradu way kala firfircoon yihiin muqdisho kale waxaa moodaa 30 sano ay burbur ahayd laakiin muddadii yareed hadda in xagga sharciga iyo looyarada iyo garsoorka in badan inagu 26 dawlad ah inay kaga horeyso hadda markaan anagu waxay sanadkii u dambeeyay practice-ka aan sameeynay macallimiinta waxa jaamacadu noogu dhigaanyo waxaan maxkamadaha ugu tagno waa different weyn markaan practical ku tagno gudoomiyuna waa joogay kow waxaa lagu ballaminayaa 9 kiiskaasi ama waa baaqanaya ama 12 ku bilaabanaya labo khibradda qareenada waa aad bay weakness u tahay waxaa moodaa nimankan sharci yaqaanka ah inay la taliyaal shirkadaha iyo wasaaradaha aadeen oo jirjir iskaga jifaan maxkamadihiina xoogaagii gaabayga ah loo diray oo baa moodaa oo ay ka doodayaan garsoorayaasha laftigooda kiis ay gabagabayn karaan oo ay caddahay dhinacuu cadiyahay markaad dhegaysiga ku jirtid ayay ballantii meermeerinayaan marka weaknesska garsoorkeena iyo taas ani macalinkaygii ii dhigayay civilka wuxuu ii sheegay kiis ay dhowr sano ku qaadatay in wadaadadu ay ku dhammeeyaan 3 cisho oo mudug ka dhacay oo dhul isku haystay marka qofkii safar buu garow u yimi hotel baa ku socda dhageysigan iyo waxyaalahan dib loogu dhigayo iyo khibrad yarada arimahana maxaa kor loogu qaadi karaa assalaamu calaykum cabdullaahi colombo oo aan u hambalyeeyo mar kale isaga iyo Cawil Khaliif iyo akhyaarta xalay qalin jabinta joogtay oo dhameystay
in su-aalihiisi aan ka hormaro horta cross border disputeska xeerarka marka la qaybinayo waxyaalaha loo qaybiyo waxaa ka mid ah national laws ama domestic laws ama waxa la yiraahdo xeerka qaran oo dal gudihiis ka shaqeeya iyo xeerar international laws ah xeerka domestic lawga la yiraahdo hadaayato dhowr goor baan adeegsanay afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiskan isku dhex qasqasaya waagi Suudaan aan ka imaanayay markaan sheekaynayo laba kalmadood markaan sheegay kelmad Carabi iga gali jirtay ama laba kalmadood Carabi markaan sheegay Soomaali iga gali jiray hadda xaga kale iyo waxaan u batay marka iga raali ahaada taas waa ka cudur daaranaya xoogaa afkeenu waan hodan sina aqoonta marka la eego waxyaalo badan oo horumarina buu u baahan yahay waxyaalaha aqoonta la xiriira arinta xeerarka caalamiga iyo xeerarka maxalliga oo localka ah waxay ku kala duwan yihiin horta level of obligation ama level of enforcement ama binding mechanism waxa ay leeyihiin characteristic ay leeyihiin xeerarka dunida dawladaha kala gedisan u dhaxeeyay markooda horeba waxay u badan yihiin soft laws waa xeerar oo dalal ka heshiiyaan oo la isku raali geliyo oo conventions iyo customs-ka caalamiga ah lagu saleeyo oo dawlad hebla soo dhawow oo ma garanaysaay qaabab loo sameeyana way jiraan marka la dhaqan gelinayo la rabo in dalkii laga dhaqan geliyana siyaala loo domesticate gareeyo ama loo ratify gareeyo signature levelka markii ay marayso signatories-ka dalalka ahina exceptions bay leeyihiin oo markaan aniga dadka aan xukuma ay yihiin muslimiin oo xeer dunidu ay wada samaysteen oo dawladaha kala gedisan oo xeerka samaystay ama convention-ka la soo baxay ama treaty-ga la soo baxay ay dhaqan iyo diimo kala gedisan leeyihiin inaan aqbalo oo inta saxiixo aan ratify gareeyo oo uu i qabto xeerkaasi waxay u baahan tahay ama with exceptions qodobo la iska reebay inay ku timaado ama in laba diidaba oo dalalka qaarkood ay diidi karaan taasi waa saas markii la joogo national levelna xeerarka la sameeyo xeerba haddii la sameeyo oo act of parliament uu noqdo oo baarlamaanku ay gacan u taagaan oo qaabkii inta la mariyo madaxweynuhu soo saxiixo u dhaqangal noqdo la faafiyo waa in la fuliyaa waa la fulinayaa macnaha levelka bindingka ama dhaqangalnimadiisu waa khasab bay noqonaysaa waa la isku khasbaysan kala iska gelinaya arrinta la xiriirta marka arrimaha deegaanka iyo environmental waxyaalahan aadka ugu jeclahay buu environmental lawgu ka mid yahay iyo protectionist iyo waxyaalaha la xiriira wax badanna waan ka akhriyay wax badanna waan ka bahalkeeyay xeerarka lagu sameeyo hadda Kyoto Protocols iyaan u malaynayaa inay ugu xoogan yihiin oo la cusboonaysiiyo oo 1996kii Japan lagu sameeyay waxa ka horeysay Rio 1991 miyo mise 90gii mise 92gii meelahaas adigu 1991kii inuu ahaan filaya Rio Convention oo hadba la bedeli jiray ujeedada greenhouse gases ka waxa la yiraahdo emission of greenhouse gases carbon dioxide ka noqdo carbonada kala gedisan oo dikhawga sameeya dikheeya hawada ilaa hawada waa isu furan tahay Soomaaliya inaga iyo Ethiopia hawadana waa isu furan tahay Mareykanka iyo Mexico iyo waa isu furan yihiin iyo Ingiriiska iyo saas marka waxa jira halbeegyo laga duulo oo ah dal walba wuxuu leeyahay threshold wax la yiraahdo thresholdka loogu talagalay dalka Soomaaliya hadduusan dal warshadeed ahayn ama gaadiidka joogay qaab baa loo cabiraa oo sanad walba report baa la gudbiyaa mechanisms baa la isticmaalaya reportyada dalkii gaaray thresholdka intii loogu talagalay inuu bukhaar iyo uumi uu hawada ku sidayn karo dalkii gaaray waxa waajib ku noqota ama dhaafay waxa waajib ku noqota wax la yiraahdo technology and finance transfer lacagahan capacity building-ka iyo hay'adaha iyo la bixbixinayo oo loogu talagalay green economy-ga oo ah yaan dhirta la jarin timbarka la iska daayo ka ganacsigiisa waxa weeye sinki bay waxay u tahay dhirtu sinki bay waxay u yihiin waxa la yiraahdo carbon dioxide-ka oxygen-kana way soo saaraan marka dhirta hala daayo haddaanigu dhirtayda timbar baan u isticmaali lahaa lacag baan kala soo bixi lahaa dakhligay ii kordhin lahayda waa inaad isiisaan teknolojiyadii waxa la yiraahdo renewable energy-ga ama environmentally friendly energy in la soo saaro iyo halkaas aad waa sheeko dheer marka cross border markay u gudubto
waxaa ka dhaqangalka ah base waxa uu ah xeerarkii lagu heshiiyey xeerarkii lagu heshiiyey xeerarka marka lagu heshiiyo marka caalamiga ah oo international lawska waxaa loo samaystaa mechanisms kale oo garsoor lagu kala saaro garsoorka lagu kala saarayo marka maxkamadda cadaaladda caalamiga ka mid ah maxkamadda bahalkii baa ka mid ah this and that marka dispute-ku hadduu cross border la xiriiro cross borderka dalalka soo galaya waxay heshiiska ku yihiin waxay isla garteen iyo heerka fulineed ee xeerka qabanaya uu leeyahay baa lagu waxeeyaa disguise wax la yidhahdaa jira oo dalalku waa kala awood badan yihiin oo hegemony in dal uu u adeegsado awood iyo galaangal uu ku leeyahay dunida kale inuu u adeegsado inuu dal hebel uu ku bimathal ganacsiyadoo kale marka laga hadlayo WTO principleskeeda oo hadda inaga accessionkiisa uu inoo socday 2018 laga soo bilaabo macnaha Mareykanka oo kale wuxuu adeegsanayaa Philippines ama Mexico ee wuxuu leeyahay turtle free mechanisms bay ma aysan isticmaalino kalluunkay soo dabanayeen deegaankii ma aysan ilaalin marka ka gadan mayno isagoo ujeedo kale oo maartay ganacsi ama hegemony la marka disguise baa la yiraahdaa mabaadi badan oo noocaas la xiriirta Cabdullaahiyow taas waa midda masalada ah weaknesseska iyo taag darrida waa caawa dhammaan ku celcelinaynay systemka cadaaladeed iyo isla fangelinta mabaadi'da sharci oo ay dadkan ila ahaan u leeyihiin oo sourceska iyo isuma eka lagamana shaqaysiin mana hana qaadin justificationka cid allaale iyo ciddii awood u yeelatay oo maalin soo martay dalkan heerkay doontaa ka soo shaqaysay yaana ka jawaabi karto la weydiin karaa why aysan u dhicin in la dabro oo la qaydo su'aalaha Cabdullaahi labadaas ay ahaayeen su-aashan qaan waxa weeye doctore ma jiraan xog ku saabsan oo aad baarteen maadaama aad sharci dhaqanka baratay dadka dambiyada ka dhaca mushkiladaha ka dhaca dalkeena ama Puntland haddii local ahaan ka dhaca dhibaatooyin ka dhacay dabcan afar qaab baa loo wajahaa mid dee xoogga shaqeeyaho ninka xoog weyn baa iska qaataho miskiinkuna waa iska tagaa mid shareecada la aadayo maxkamadda hadday uu sheegayay magaalada Garowe ka furan uu sheegayay Dr. Jailani baa la aadaa shareecada midna waxa la aadaa sharci caadi midna sulx baa la aadaa ama qof aqoon yahana ama qof waxgada ha dhameeyo ama sheekh ha dhameeyo kee badan haddii ay jirto xog u kurgasheen dadku ma waxay u badan yihiin inay aadaan dhinaca iyo geedka iyo odaga dhaqanka inay aadaan ma waxay u badan yihiin dhinaca shareecada inay aadaan ma waxay u badan yihiin maxkamadda inay aadaan mise waxay u badan yihiin in ninka xoog weyn ma taqaana waxa uu qaato oo aan laga daba tagin su-aasha labaad kale waxa weeye waxa tiri in lala daaho xukun lala daaha waa cadaalad darro dabcan cadaalad darrona waa iska dambi waxbaa ka dhalanaya markaa marka garsoore haddii uu igala daaho xukunkayga oo muddo meermeeriyo oo uu isagoo xukumi kara uu la daaho xaq ma ugu leeyahay inaan dacweeyo oo aan tusaalaan weydiisto magdhow weydiisto ninkaas ay raado sanad baan kharash ugu socday hotel baan deganaa waxaan ka rabaa magdhowgeygii ma taqaanaa soo kiiskayga xukumi kara sabab macquul haddaysan jirin uu sheegayo markaas lagu qanci karaysan jirin waa maas dariiqo noocayaan se u maraya haddii aan rabna dacweeyo waa maasanta xildhibaan Cabdifataax xog intee la eg baa laga haya horta badanaa hadda marka horena waan sheegay kaysaska badanaa waxay aadaan garsoor dhaqameedka ama ADR mechanismska aadaan oday dhaqameedka iyo sababo badan bay u aadaan ama sabab kalsoonida la xiriirta sidii hadayto gudoomiye Cabdikariin uu sheegayay dadkii iyaga aan wacyigoodii dhisnayn ama haddii laaluush la qaato iyaga laaluushka la ordayo oo garsoore laaluush qaato horta qof baa siiyay Soomaa garsoore laaluush qaatay labada daraf ama darafyada is haya mid kamid ah baa laaluushka bixiyay Soomaa siiyay oo waliba san ka gelinaya dadku marka iyaga ama wacyi ha ahaato ama cilad garsoorku uu leeyahay oo weaknesses ka timid ha ahaato ama ha ahaato cilad mas'uuliyadeeda ay madaxda awoodda iyo dalka taladiisa haya ay leeyihiin ha ahaato in la dhiso caawadan waxaan ku celcelinaynay systemka cadaaladda in la dhiso u baahan yahay sida loo soo gali karo sida loogu shaqayn karo haddii khalad dhaco sida loola xisaabtami karo and so on so forth marka ama ha ahaato sababtu dadkani inay yaqaanaan wixii ay weligood sidii xoosh u sheegay hadayto weligood geedka hoostiisa ay aadi jiraan oo ay u fududahay oo laba bari baaba lagu dhamaynayaa gartii 6 sano soo socotayo zaki uu sheegayay laba bari baaba lagu dhamaynayaa iyo maalin iyo macnaha waa time and cost effective way waxyaalaha informal justice mechanism marka horena waan sheegay cadaalad daahday waa cadaalad la waayo waa sax mabaadi'da asalka ah waxa weeye qofku inuu cadaalad helo inuu dacwoon karo waa xaq sharci ah sabab la'aanna uma daahin karo garsooruhu
sabab la-aan uma daahin karo maxaa yeelay xuquuq baa ka ratibmaysa oo xuquuqdii haddii waxay noqdaan arrinta taqaadumka hadaayato aan rabay comment yar inaan ka bixiyo oo markii gudoomiye cabdikariin su-aashiisa hore commentkiisa hore ka mid ahayd horta muslimka xaqa muslimku ma dhaco taqaadum kuma dhaco sida asalka ahi waa shariicaduna waa saas xaqa qofka muslimka ahi taqaadum kuma dhaco oo gudoomiye cabdikariin uu dhinacii kale oo kayskii ciqaabta ahaayo dilka aad xukumayso shariicada aad baalkeenaysay markii madaahibta giddigood la aado waxaan malaynayaa madhabka xanafiga baa 35 sano qofkaad wada noolaydeen oo xoolahaaga haystay oo 35 sano aadan dacwoon xaqii kaa dhicmayo ogow yaa waxaa lagu diidayaa waa qowl aqwaasha ka mid ah madhabka xanafiyada waxaa lagu diidayaa inaad dacwootid ku dacwootid laakiin xaqaaga dhicmayo oo taqaadumku isagaa muksib iyo musqid kala ah midna waa xoolo aad haysatay in ay ku xalaaloobaan oo aad iska haysatid midna waa xoolo kaa maqnaa inay kaa baaliyoobaan hadda xeerarkeenana waad garanaysaa 223 oo kale markii maxkamad go-aan xukun madani ah uu soo baxo haddii sanad gudihiis qofka uu ku dacwoon waayo wayna dhacdaa hadda kaysas badan baa lagu xukumay oo xataa puntland innaga maxkamadeena sare lagu xukumay macnaha shariicadu taqaadum qofkii xaqiisi kumaba ridaba maba ku dhacaysaba misana taqaadumku see u dhacaya ama markii xukun dhacay kadib baa waxaas dhan waa details oo u baahan sharci yaqaanadu markii la waxaynayo waxaan ku weydiin lahaa ustaadi tore dawladdu iyadu dambiye ma gasha miyaa constitutional court oo kale waa jira adaa hadda hadalka ka dareemayo kale ka tirsan maxkamaddii sare waa jidhaa maxaan u arki weynay bal garsoorka puntland oo kale oo laga yaabo isagoo madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama sarkaal kale oo dawladda u shaqeeya uu ka soo muuqday oo ama dacwad ha lagu helo ama yaan lagu helin horta bal taagan maxaan u arki weynay mise macnaheedu waxa weeyaan dadka nidaamka dawladdeena ka shaqeeya dembiyaba ma galaanba waddankeena dembiyaba kama dhacaan dhinaca siyaasadda miyay ka dhigan tahay su-aasha waa mid labaadna waxa weeyaan hadday dhacdo tusaale qof madaxii inuu tusaale wasiiroo kale uu soo saaro warqad uu yani xuquuqaha muwaadiniintu leeyihiin qayb ka mid a uu laalayo tusaale wuxuu yidhi waxa noocaasoo kale lama furi karo adeegga noocaasoo kale lama furi karo buu yidhi may adeeg caadi oo xalaala buu yidhi tusaale lama furi karo yani hadday sidaasoo kale dhacdo garsoorka doorka uga aadan oo sixidda maadaama de check and balancegii uu jiro hay-adaha garsoorka laga rabo check and balance doorka uga aadan garsoorka maxay tahay maalin walba way dhacdaa in wasiir yiraahdo waxa la yiraahdo adeegga noocaas oo kale tusaale ama waxa noocaas oo kale muwaadiniintu ma samayn karaan maxaa uga aadan su-aasha saddexaad waxa weeyaan waxaa tidhi hadalkaaga khudbadaada ku jidhay qareemada waxay fiicnaan lahayd baa tidhi hadday tusaale adoo weliba si niyad wanaaga u hadlaya oo niyad wanaagga laftirkeedu in la qiimeeyana way istaahishaaye haddii maalin walba ay dee dacwad iska galaan ay og yihiin inay ku dhammaanayso in laga guulaystanayo dacwad markeedu aanayna saxaalba ahayn ay og yihiin waxaad tidhi soo kuwa qurux badnaan lahayn in lagala laabto laysanka haddii ay dacwadaha noocaas tusaale 30 kiis buu galay 26 baa u batay loos soo kuma macnaan lahayn haddii sidaa la yidhahdo soo iyana dhiiri gelin mayso qareemadu inay ka cararaan dacwad walbo ay ka baqayaan xooga in lagaga adkaan karo oo dad badan kuma waayi karaan cadaalad laftirkeeda arrintaa formal courtiska iyo dawladdu dambi ma gasho hal su'aal ba isku ahayd oo dheer yacni maxkamadaha rasmiga ahi sidaan sheegnay oo ku celcelinay awoodda ay ku shaqeeyaan sharci bay ka timaadaa habraacyada ay ku shaqeeyaan sharci bay ka timaadaa waana meesha cabashada mar walba garsoorayaasha iyo guddoomiyayaashu ay ka cabanayaan oo ah war xeerarkii waa baaliyoobeen waxay u baahan in la cusboonaysiiyo xeerar waxaa jira maqan tusaale ahaan intee baynu curfi isticmaalnaa hadda adeegsanaa intee xeerarku iyagu caqabad noqdaan curfi baa maxkamadaha laga adeegsadaa marar tiro badan garsoorayaashu waxay ku khasbanaadaan inay dhaqan eegaan ama xataa precedents ay eegaan markii ay sababeynayaan kaysaska oo waxa la yiraahdo xeerarka markay qorayaan xukunka markay qorayaan cuskinta iyo inay precedents isticmaalaan oo common law system ay isu bedelaan ama something dawladda dambi way gashaa rule of law iyo constitutionalism markii ugu horreysay aan bilaabaynay dawladdii militariga ahayd markay waddanka qabsatay immediately waxay bilaabeen 70kiiba waxay bilaabeen
inay xeerarkii farageliyaan si ay awood ugu yeelan karaan inay xukunadii ay farageliyaan sooma xeerar la soo saaro loo number 38 64 84 iyo xeerar badan oo kale bay soo saareen oo ay ku banaysanayaan inay farafarayn karaan oo ay shanta la gali karaan maxkamadii badbaadada qaranka la sameeyay sibay u shaqayn jireen golaha sare oo executive-ki ahaa oo fulinayay oo la rabay completely inay ka madax banaanaadaan way galeen marka dawladda dambi way galaysaa laakiin waa meeshaan ku leeyahay waa in la empower gareeyaa la xoojiyaa legal systemka iyo judicial systemka oo hal arrin oo kalena way jirtaa oo dadka badanaa wacyigelin garsoore ama guddoomiye cabdikariin inta kuu yimaado adoo lagaa khaldan yahay anigu aan ku dulmiyey soo dacwoodo kaalay gar aniga ii keeno aan kuu xukumay kuma oranayo dadku iyagaa waxaa la rabaa wacyiga inay wacyi gashayn ay dacwoodaan qareen qabsadaan iyagu ay doodaan garsooraha inta dad u tago yiraahdo kaalay soo dacwooda disqualified buu ka noqonayaa gartaa waa laga saarayaa waa laga disqualify garaynaya arrinta la yiraahdo laalid xaq waa taqaadumkaan hadda sheegay markii hore aan su'aasha hore aan ku darsadayo inta wasiir iska soo baxo oo isagu sharci ku yimid oo sharci ku shaqaynayay oo hadduu wax khaldo sharci wax lagaga qabanayay xaq ama dastuuri ah ama sharci ah oo aad lahayd iskama laali karo haddii uu laalana xaq waxaad u leedahay inaad inta maxkamadda tagtay aad u dacwootid maxkamaddana xaq waxay u leedahay xukun kasta ama xeer walba ama go'aan walba oo soo baxay oo dastuurka khilaafsan oo xaq dastuuri ah laalay maxkamadda dastuurigaahi qodobka 95 faqradiisa koowaad xaq waxay u leedahay inay farageliso ay tala ka bixiso ay dis yeesho ay daat yeesho ay wax ka qabato marka xeer walba la jabiyo xaq waxaad u leedahay oo aad adigu xaqaad lahayd lagu laalay xaq waxaad u leedahay inaad ku dacwooto wax simple ah basiit ah qareennada iyo dacwadaha qareennadu waa urur jira oo tayada garsooridda iyo xaqsooridda qayb ka ah oo garsoorkii ku lifaaqanoo xabagtii isku haysay sidaynu hadda ay sheegnay oo dadka difaacaya oo ay tahay in iyagana inta la empower gareeyo xataa dadka aan haysan dawladdu mararka qaarkood moodallaan la isticmaalaa marka dhowr wax oo isku khaldan baa jira detailska maaragtay moodallo la adeegsado baa jira oo dal hebel si ay arrintaa saas iyo saas iyo saas xal uga gaaraan hab noocaasay u mareen yaa la yidhaahdaa doctor ismaaciil wuxuu noo sheegay inuu bartay cilmiga dhaqanka gaar ahaan dhanka xeerarka aniguna dhankaasaan ka istaagayayo nin reer miyigan iska ahay soomaalida markay u yimaadeen 1884kii dadyowga saanacadduhu waxay ka maroqsadeen systemkii dowladnimada oo annagu awal waxaan ahayn dad yaqaano qaabkan isu maamulno meeshaan isu wadno iyo sida dadkeena ay isu maamulaan waa la wada yaqaan wax aanan garanayn bay kor nooga keeneen dowladnimadaasi marka waxay wadatay xeerarkeedii xeerarkay wadatay marka waxaa ka mid ah midkan casriga ah oo hadda maxkamadeenu ay isticmaalaan maantayto dadka anu waxaan ku jira aan ku niyad samayn weligeena maanta haddii la yidhaahdo xeer maxkamad tag maantayto ma tageen sida caadiga anu sababtoo ah dee niyad samadii iyo kalsoonidii iyo service delivery say ka tahayba waa la garanayaa maxkamadaheenu dhan walbaba su-aashan qabo marka waxaa weeye dowladnimadii nala ka maroqsaday miyaysan raacin xeerarkeennii oo la og yahay soomaalidu inta maanta xeerkan madaniga ama xeerkan casriga uu leeyahay iyo in ka badan inuu xeerkeena dhaqanku lahaa tusaale ahaan xeerka dhaqanku wuxuu lahaa heerarka ay maanta leeyihiin maxkamadda darajada koowaad darajada gobolka midda racfaanka midda dastuuriga saasoo koray lahay waxaan loo yaqaanay geedad ama geed baa loo yaqaan geedka koowaad waxaa ka soo bilaaba dadka juniorska ah baa mar walba geli jiray waa sida hadda garsoorayaasha freshka ay uga soo bilaabaan maxkamadda darajada koowaad oo kale soomaalida saasay ahay geedka waxaa jiray matala geed la yidhaahdo celis oo ah geedka geedaha ugu dambeeya oo ah waxay u malaynayaa inuu celisku yahay racfaanka waa racfaanka sida caadiga waa racfaanka ama review racfaanku marka celiska waxaa la sameynayaa haddii geedka koowaad iyo geedka labaad iyo geedka saddexaad saddexdaa geed baa ugu sarreeyey geedka afraad waxa weeye waa odayaasha jirjiroolaha ah oo waaweyn
oo isimada ama waxa la yiraahdo ama nooc walbaba adugu dee nin looga dambeeyaba dhaqanka aan looga daba dhufan sida garta inaysan weynaa loo geysan jiray oo kale garta inaysan weyno oo kale ah ayadoo intaas oo dhan la ka marooqsaday Soomaalida ma waan waxyaabaha korka looga keeno oo imposedka oo annaga korka nala ka saaray miyaysan keenayn waxa la yiraahdo low access-ka ama shuruucda in la gaaro cabdiqani hal su'aal baan ku darsanayaa kale qodobka labaad aan ku darsanay waxa weeye maalmahan waxa trending ahaa Axmedoobo Xasan Sheekh u jaray waxa la yiraahdo warrant iyo Xasan Sheekh Axmedoobo warrant u jaray dowladda federaalka ah sidee check and balance-ga dhanka shuruucda sidee la isugu miisaami karaa tan qabo waa midaas waa mahadsantiin okay xosho isku dad baynu nahay dhaqankan saas oo kale u jeclahay iyo geedka iyo garta iyo culimada iyo maxkamadaha iyo wax oo dhano in la iswaafajiyo oo la isku maaragtay mold gareeyo waana markii doodaydu meesha ka bilaabatayba oo garsoorka dadkan iyo dawladnimada dadkan iyo adeega dadkan waa inuu ekaado dadkan laftigooda waa inuu dadkan u ekaado macnaha dhaqankay lahaayeen iyo xeerarkan la keenay inta la isku masaxo oo in wax laga soo saaro dhexe oo la yaqaano oo dhaqankiina la tixgeliyo ilaa dadku way adeegsadaan shariicadiina la tixgeliyo ilaa waa xeerka ugu sarreeyo dadkan leeyihiin conventional law-ga transplanted ka dibadda laga keenay oo dunida kale aynu la wadaagnana ay waafaqaan labadan oo ay iswaafaqsan yihiin oo hal legal system iyo hal formal justice system laga soo saaro sheekha garta galaya dawladdu ama garsoorka rasmiga ahi hab uu authorization iyo license u siiyo ay timaado odaga garta galaya la yaqaano gartoodu markay soo baxdo racfaan ma laga qaadanaya mise laga qaadan mayo ma la diiwaan gelinaya mise lama diiwaan gelinayo maxay uga dhigmaysaa midda kale yay qabanaysaa ikhtisaaska yaa u leh su-aashii waxaan raacsanayaa xudayfa uu weydiiyey qofka muslimka iyo qofka gaalka wasiiqadii nabiga sallallahu alayhi wasallam markii la joogay oo madiina oo dawladda islaamka la sameeyay hadda yahuudi baa kamid ahayd aad ogeydeen waa lagu dhaqmay waa lagu xukumay marka maxay tahay mas'aladu waxa laga eegaa macallinkii maadadii ugu horeysay oo sharciga aan qaadanayay noo dhigay yaa wuxuu nooga sheekeynayay Suudaan dal islaam way sideen oo kale wax allaale iyo wixii shariicada islaamka khilaafsanina by default buu sharcigooda u khilaafsan yahay on the same spot buu wuxuu ii sheegayaa misana Faransa iyo India iyo England in ay ka keeneen xeer hebel iyo qodobadiisa ma iswaafaqi karaan haa iswaafaqi karaan waxa laga eegayaa compliance-ga xeerkan la keenay ama qodobadiisu shariicada miyay diidan yihiin oo jabinayaan hadday jabiyaan waa in la waafajiyaa haddaysan jabinayna waa caadi faransiis baan ka keensanayaa hindi baan ka keensanayaa meeshan doonaan ka keensanayaa hadday ii waafaqayso maxaa yeelay qaababka garsoorka iyo adeegidda hadda injineerada gawaari waxaynu isticmaalnaa gaalo samaysay Soomaa ma waynu ku gaaloobaynaa waa may macnaha waxa la adeegsanay adigu waxaad eegaysaa halbeega waxaad ka duulaysaa shariicadaada waxaan ma jabinayaan mise jabin mayaan marka taasina waxa weeye halkaas colonigi iyo markay inoo yimaadeen iyo say u marooqsadeen iyo wasax waa doodaydu meeshan ka bilaabay ahaydba waa maxay markii dawladnimadan casriga la sameynayay waxay ahayd mabaadi'da sharci ee laga duulayaa in la saleeyo kuwii asalka ahaa oo dadkani haysteen oo malaayiinta sana haysteen kuwa loo keenay iyo iyagana la iswaafajiyo la isla fangeliyo fangelinta waan garanaynaayo faraska labada qof markii qof baa fangashan de qofka dambe iyo isla falgalkooda say isu waafaqi karaan iyo laga shaqeeyaba ahayd wayna maqan tahay wali way maqan tahay waa arrin emergency ah mar kale aan ku celinaya waxa la yiraahdo waaranadii la isu jarjarayay iyo haddii allaba ku roon yahay arrintaas iska arrin siyaasadeed jurisdictionska maxkamaduhu maxkamadda gobolka banaadir ka jirta awoodeeda jurisdiction xagee buu gaari karaa maxaase looga tooyan karaayo ay noqon kartaa anigu waxaan idhaahdaa dawladda federaalka marar badan oo maamulada ay isku dhacdhacaan iyadaa gacmaha iska xirto xeerarkii la rabay in la dhaqan geliyo inta la sameeyo lagu wada shaqeeyo oo qofku kan ugu sarreeyo madaxweynaha iyo kan maamulka jooga iyo kan meel dhexe jooga iyo kan taliyaha kan wasiirka qaban lahaa masalada la yiraahdo Siciid qiimeyn horta waxa la yiraahdo markii wax la qiimeynayo garsooruhu discretionska uu leeyahay waxa kamid ah isu tusnaanta lacagtii 76 3,000 oo shilin ahayd hadda xagga tacaasiirta
gudoomiye cabdikariin oo kale correspond garayn lahaa tacaasiirta xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxyaalaha ganaaxyada iyo la xiriira hadda xeerkii 62 iyo 73 iyo la sameeyey wuxuu dhigaya waan garanaynaa shilimaad buu dhigayaa Soomaa caawa garowe iyo buurtale iyo qandale iyo caloole iyo goldogob waxaa laga dhaqan geliyaa xeerkii ciqaabta soomaaliyeed shilin Soomaaliya inooga shaqeeya maya equivalency-ga marka waxa u dhigma hadda iska dollars garowe wadankii markii sheekhu uu reer ciyaal uu xoolo u dhaxlayo oo laba tiro ari ah ama laba kadin oo geela uu ciyaal u dhaxlayo wuxuu garanayaa saamiyadii sheekhu ha hooyadu hal lixaad bay leedahay xaasku waxay leedahay hal afraad ama hal sideedaad bay leedahay saamiyadii buu sheegayaa laakiin oday dhaqameedkii meesha joogay oo xoolahan yaqaanay 12 madax laga dhigaa la leeyahay sheekhu kama dhigi karo isagu say xoolahan isu raaci karaan isu qaadan karaan odayaashii baa loo yaray waxa la leeyahay xoolaha 12 madax oo isla eg oo saamiga nasiibka mid walba wuxuu qaadanay waa maxay garsooruhu markuu maxkamadda joogo oo evidence ama cadayn uu ictimaadayo cadaynta wuxuu u raacayaa yaa khibrad u lahaa dhakhtar baa loo yeerayaa dhaqaalayahan baa loo yeerayaa inuu calculate gareeyo marka equivalency-gu system loo maro baa jira lacagtaani maxay uga dhigmataa sentiyada maxay uga dhigmataa waana waxyaalaha ay tahay in laga shaqeeyo oo systemada bahalkii cidda khibradda u leh iyo cidda taqaana iyo wama ila dhalik madax banaanida iyo rule of law iyo the comment bay su'aashaada labaad u badnayd madax banaanida garsoorku 10 goorna waa ku celinay caawa waa laga marmaan garsoorku inuu madax banaanaado qofka garsooraha waa inuusan qabiil u shaqayn waa inuusan qof saaxiibkiisa u shaqayn waa inuusan xididkiisa iyo xaaskiisa u shaqayn waa inuusan dan gaaro isagu u leeyahay aysan ku shaqayn haddii uu arko laba qof oo u gar dhiibtay oo u gar u naqayo mid ka mid ah inuu iskala jeclaan lahaa inuu qofkaasi garta ku guuleysto waa inuu soo istaagaa isagu disqualify gareeya uu yiraahdaa anigu qalbigaygu meel buu jiraa waxaan ka baqayaa inaan galo marka naar ma rabe waan ka baxayaa gartaha la iga saaro ama waa inuu disclose gareeyaa oo sheegaa uu yiraahdo anigu gar hebel ma geli karo maxaa yeelay horey baan wax uga soo galay ama this and that waan arkay garsoorayaal hadeer maxkamadda sare ka tirsan oo cases iska saaray اللهم صل على محمد عبد الفتاح سوماهين ها عبد الفتاح مدينة وحي أهيد كومنت ير أو وصحوان قبا هرتا مركي لو وضع تعامل يا خلادات مركي يماذا إن لا يسود بريا بالله باهين دبرينتو وواح صح هواي أو ضدك وحكوها جاجان إن لا يسود بريا بالله باهين هاي الله سمعيه بالمثل قف كلا دليل حتى مركي ما دخل وحلو شيء جاي madaxda cidda ugu badan oo mudan in loo dhibriyo oo loo naxariisto oo loo tartiibiyo oo tartiib wax loogu sheego weeye qof marka wax u sheegaysid nusxigu qawaacid buu leeyahay sharci ah oo nabiga sallallahu alayhi wasallam uu inagu tilmaamay marka nusxigu qaab buu leeyahay marka comment-ka waan qabaa inkasta oo laftigaaga xanaaq uu ka muuqanayo isdifaacid iyo baalkii ay ahayd taas waa midda kale marka su'aashan qabo waxa weeye sida aan ognahay maalin dhaweyd baarlamaanka waxa looga yeeray garsoorka the first time intaan garsoor anigu 2015 ilaa hadda waa ku jira waxna waa akhriya wali ma arag garsoor intii la soo horfariisay baarlamaan su'aalo loo weydiinay sida xildhibaan sida wasiiradii kulli wasiirada so first time hatta haddii dib loogu noqdo taariikhda يعني وحرنتي نادر إن قرصور أنتو صور فريستو سؤال لقوا يدي مدح بناني ذا قرصور أو إنه شيئا كرنو وقرصور كينو ليه بحنا سؤال شيئا ويديو أدي ستيج كأنه قارس السنة وما سنتا قرصور بارلمانكا لهرجي هرتا كلام مدح بناني ذا كمان مدها هدر بإن أي قرصور كودا بفرديان executive كو إن أي العقد السيان أما أي ميزانية وشان جويان صح معها مثلا ظروفته هذا إننا مركي هذا أما بنتران لأيجو أما سوماليا بالأيجو ظروفته وحلا قد السي يو تبرت أي نولين هاي النقالة يو سيدا وحلا ديران ديري يو عليسيا دا سارن يو حيالا بدن باتشرو أي تاين لحيريو إلا ما وقتها حيركا مركا الله سماي حيرك وينو سن عقبض نقون يسقو شرع وينو سن عقبض نقون وإن مركا وضع السعشادة يو يسود دبرينتا يو إن وحيالا بدن إيش الغلا بيكرو وحيرك لفتي جيسا لقو سلايو لدب ديقو دقن قل كيسا حق الله سمايو فرسموين أنكسس يو وحاجرة حتى habraacyo loogu talagalay ama lifaaqyo oo marka ama lagu fasirayo ama wax la fududeynayo ama something
haddii waqtigu ii saamaxay waxaan sharixi lahaa marka xeerka la samaynayo iyo jaranjarooyinka kala sarreynta xeerarka iyo say dhaqangal u yihiin iyo dastuurku awoodda uu leeyahay xeerka ku xigaa regulationska xeer nidaamayaasha hay-adaha la sameeyey say u dhaqangeliyaan and this and that waxyaalahaas oo dhan marka baarlamaanka garsoorka la horgeeyey horey wax u dhacayna ma ahayn hab rasmi ah oo sharci ah oo tilmaamayo tibaaxayaana ma jiro laakiin guddiga sharciyada baarlamaanku waxay xaq u lahaayeen oo awoodahooda ka mid ahaa inay guddiga sare oo maamulka garsoorka iyo inay xuuraamaan oo la socdaan iyadoo ujeeddadu ay tahay ilaa hay-adaha waxaynu niri wada shaqayn bay leeyihiin ujeeddadu iyadoo ay tahay in wax la saxo oo maaragtay haddii caqabada jiraan oo iyaga laftigooda caqabada haystaan caawa haddaan guddoomiye cabdikariin waraysanoo dhahno maxaa garsoorka caqabad idinka haysta 2 milyan oo caqabadooda uu bil tirin karo inoo sheegaya oo giddigood u baahan in wax laga qabto marka saas oo kale inay u kuur galaan oo xuuraamaan oo bay u baahan yihiin wada shaqaynta su-aashaadii waxaan u malaynayaa baahida ugu weyn ee Puntland tala waa baahi cadaaladeed cadaaladana laba qaybood weeye waa cadaalad dadban iyo cadaalad tooska ah ustaad su-aashu waxa weeye percentage intee la eg ayaa maxkamadaha ama cadaalad tooska ah bulshadeena tagta su-aasha labaad xeerka ugu weyn oo Puntland waa xeerka miisaaniyadda waxaan ognahay miisaaniyadda maxkamadda garsoorka ugu jira Puntland inay aad u hooseyso haddii marka miisaaniyaddu ay tahay 2% xukun noocee ah waa laga fili karaa iyo cadaalad noocee ah maxkamadaha amaasanta kaysaska imaanaya waa su-aashii xildhibaan cabdifataax hadaaye bay la mid tahay horey baan uga jawaabnayo waxay u badan yihiin dadku inay iska odayaashooda iyo iska aadaan walow kalsoonidu hadda soo dhismayso marar badan oo tv-yadan la isticmaalo iyo baahinta kaysaska de ma garan karo cilmi baaris rasmiya laguma samayn lama yaqaano oday dhaqameedku waa meeshaan hadaaye ku celinayo lahaa waxaa fududaan lahayd dowladda Puntland inay taqaano sanadka 2024 waa la hayaa maxkamadaha rasmiga ah oo formal courtska inta case yimid iyo inta la xaliyay inta ciqaab ahayd inta madani ahayd inta idaari ahayd inta dastuur ahayd waa la garanaya kuwa wali pending waa la garanaya kuwa go'aan laga gaaray waa la garanaya inta laakiin yaa sheekh hebel iyo oday hebel waxa ay baalkeeyaan anigu xeerkii waxaan u malaynayaa mashruucii ugu horeeyay oo ADR-ka oo Soomaaliya markaas intaan anigu ogahay 2014 wasaaraddan cadaaladda baan la taliya sharci ka ahaa ADR-radan hadda batay dhowr iyo 10 degmo maraya Garowe iyo Boosaasan ku bilownay ujeedaduna waxay ahayd in la modernize garay la casriyeeyo garta oo ay waxaan ku tababari jirnay odayaasha iyo culimada iyo inay garta diiwaan galiyaan si maxkamadaha loo dhigo marka la ogyahay dawladdu ay ula socon karto statistikada iyo tirakoobka wama ila dalik qodobka labaad wuxuu ahaa budgetka isaguna de marar badan baynu ka hadalay oo aynu sheegnay marka soo dhawaada khiyaaray waa mahadsan tahay cabdiqani waan ku dheeraaday waa mahadsan tahay waa barnaamijka waa soo xiranaynaa hal su'aal oo anigu aan hadda igu soo mactaan weydiinaya arinta maxkamadaha odayaasha dhaqanka iyo aad u soo noqnoqotay markii 10aad oo la weydiiyay editorka marka muraadka loo fahmo su-aashan editor waxaa ka timi Malaysia oo dal federaal ah habkee bay kula tahay in judicial systemka u shaqeeyo Malaysia Soomaaliyana maxay ka baran kartaa hal daqiiqo ku soo koob adoorale aad baad u mahadsan tahay Malaysia dawladnimo waxaa ka jirta waan ilaaway tusaale uma soo qaadanay u eg sida ay yihiin dalal badan baa gumaystay Ingiriisku ka mid ahaa Japan ka mid ahayd Holland ka mid ahayd dalal badan baa gumaystay boqortooyo ka jirta shantiisa boqortooyo unique oo iyagu ay leeyihiin oo iyaga u eg bay leeyihiin shantii sanaba nin baa wuxuu ka yahay boqor wadanka waxay leeyihiin xukuumad federaal ah oo parliamentary system ah oo Westminster system ay adeegsadaan boqortooyadoodu constitutional monarchy baa la yiraahdaa taariikhdooda hore hal daqiiqatan kuma koobi karaa taariikhdooda hore oo ay ka kooban yihiin dadka Malayga oo 60% iyo dhowr ah iyo dad Hindi iyo Chinese ah oo gumaystuhu uu keenay oo gumaystaha u shaqayn jiray oo dalkii la yeeshay oo markii 1957 gumaystuhu ka baxayay ay heshiis ku qaateen in ay ka mid noqdaan oo ninka Chinese-ka maanta jooga Malaysia waa Malaysian passport Malaysian oo haysta dalku xaq ku leeyahay wakaasa laakiin constitutional privileges waxaa jira la siiyay dadka Malayga oo iyaga ra'iisul wasaare ka noqda iyaga boqortooyadii haysta iyaga this and that wadanka inay lahaayeen asalka u sheegta marka dawladnimadooda in shantii sanaba hadda inagu ismaynu leenahay Soomaha shantii sanaba in
conference of Malay rulers wax la yiraahdo ay leeyihiin oo formal institution ah sagaalka gobol baan sagaal gobol weeye sagaalka gobol oo Malayga dadka muslimiinta salaadiinta leh ay leeyihiin marka way wareegtaa waxaan xasuustaa 2012kii 70 iyo dhowrkii nin isagoo yar boqor ka noqday wadanka bay say u soo socotay ku soo wareegtay hadda inuu dhintay in kale ma hubo markaas 2002 misana mar labaad wuxuu noqday boqorka dalka 70 iyo dhowrkii bayna ahayd 73 meelahaas markii uu boqorka ka noqday wadanka qaabka ay u adeegsadaan shuruucdu dad gaalaaba ku nool kuwa buudhistaaba ku nool kuwa kiristana ku nool kuwa yani noocyo badan bay leeyihiin oo Chinese iyo Hindi iyo wax leh marka dadka muslimiinta maxkamadaha sharciga oo shariica courtisku hab dhismeed iyo qaab dhismeed bay leeyihiin jurisdictions iyo awooday leeyihiin waana waxaan caawa dhan uga jeeday sida la isugu dhafi karo oo hal judicial system formal ah oo sourceska lagu dhisayay shariicadii iyo dhaqankii iyo conventional lawskiiba ay ka kooban yihiin in la sameeyo farsamo yaqaanada marka loo diro talan ku yeelan kara adaa tala ku yeelan kara dad khubarada kala loo yeeli kara macnaha habka la marayo inaan gurigayga gaari ku tago inaan bajaaj ku tago soo hab ma ahayn aan gurigayga ku tagayo marka habka loo maraya iyo modelku waa qaab kale waxay ku salaysnaanaysaa wixii la isla garto laakiin waa in horta halka la aado oo political will iyo intentionkii iyo rabitaankii u yimaado marka waxa laga baran karaa wax badan dawladnimada laga baran karaa waxa laga baran karaa judicial systemka runtii hadda transformation plan baa jira oo national development plankii NTP baa hadda loo bedelay national transformation plan walow anigu ka aragti aan ka qabo ah systemsku computerku adigu ku caawin mobilku adigu ku caawinaya inaad quraan ka dhageysatidna waa dhacdaa inaad hees ka dhageysatidna waa dhacdaa Soomaa marka waxa adigu aad u maraysid markaad keensanaysid system ama material ama agab aad adeegsanaysid oo u adeegsanaysid inay wax ku taraana waad programinaysaa oo wuxuu ku qaban lahaa computerku wuxuu ku qaban lahaa adaa programinaya marka waa wax badan baa laga baran karaa iyaga kaliya ma ahna dalal badan aan soo egnahay baa jira dhamaan akhyaarta qabow yarna waa jiray waa inta la gelinayaa laakiin barnaamijku xiiso badan iyo su'aalaha oo mudnaaba waxa keentay in ay lagu dheeraado qorshuhu inta waqti ka yar buu ahaa marka waxaan joognaa guntii gabagabadii aad iyo aad baa u mahadsantihiin